wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogaha dunida ee ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degel kasta. Barnaamijkan waxaan ku soo gudbin doonaa madaxweynaha Turkiga Erdoğan oo maanta aasaasay xarunta saldhiga Pentagonka ee Turkiga oo ah saldhigga ugu weyn ee dunida kadib xuska 99 sannadood guushii militariga ee Turkigu ay ka gaadhay dagaalkeedii. Maxay yihiin labada dagaal ee maanta laga xusay dalka Turkiga iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. 5 sano kadib markii Turkigu uu ku dhawaaqay inuu dhisi doono mashruuca lagu magac daray Pentagonka Turkiga, Turkiga ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay ee xaqiiqa ah. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdoğan ayaa bilaabay dhismaha weyn oo loogu talagalay in hoy ay u noqdaan ciidamada Turkiga wasaaradda difaaca qaranka. Taariikhda bilowga dhismaha Pentagonka ee Turkiga ayaa macno gaara u leh Turkiga maadaama ay ahayd sanad guradii 99-aad ee guushii Turkiga uu ka gaadhay xoogagii ku soo duulay wixii ka dambeeyey dagaalkii koowaad ee dunida. Xarunta dhismahan military oo si ku meel gaar ah loogu magacaabay Star Crescent waxaa degi doontaa wasaaradda difaaca uu hogaamiyo Halus Akarar, xafiiska madaxa shaqalaha guud iyo xarumaha dhammaan laamaha ciidanka qalabka side ee Turkiga ee caasimadda Ankara. Dhismahan militariga ee Pentagonka Turkiga wuxuu yeelan doonaa xafiisyo aada u waaweyn oo ay degan yihiin hay-adaha ammaanka ee Turkiga. Dhismahani ayaa laga dhisi doonaa meel ku dhow ururka sardoonka Turkiga MIT oo ku taala wadda isku xidha Ankara iyo gobolka bartamaha ee Eshkeshiya. Bayaa difaacu waxay u baahan yihiin in dhammaan laamaha kala duwan ee ciidanka iyo wasaaraduhu ay ku shaqeeyaan hal meel. Waxaana si weyn aan u doonaynaa inaan gaadhno go'aana inaan yeelanno xarun wada jir ah. Waxaana gaadhnay gunaanadka ah inaan u baahanahay xarun noocan oo kale ah, gaar ahaan xilliyada adka ee ammaanka internetka, Erdoğan ayaa xafladani ka sheegay dhagaxdhigeeda. Dhismahani ayaa lagu wadaa inuu soo gabagaboobo bisha May 19-keeda 2023-ka. Dhismayaasha halkani laga dhisi doono waxay lahaan doonaan tiknoolojiya saraysa, waxayna yeelan doonaan xarun difaac oo wada shir ah, ayuu yidhi. Dhismahani militariga ee Pentagonka Turkiga ayaa ku fadhin doona aag u dhigan 12.6 milyan oo mitir oo la wajabaaran, balse ku dhawaaqista Turkiga ee dhismaha xaruntan ugu weyn ayaa ku soo beegantay xilli Turkigu uu maamuusayo sanad guradii 99-aad ee ololihii ugu dambeeyey ee madax bannaanida Turkiga oo laga xusayo guushaasi dhammaan gobollada dalka Turkiga. Dagaalkani 99 sannadood ka hor ee guusha Turkiga ee dhumna bayna ayaa ah guushii ugu dambeysay ee Turkiga casriga ah, laga soo bilaabo dagaalkii Manisakaad oo ahaa dagaal weyn oo ay wada galeen ciidamada Greega oo ku soo duulay Turkiga. 81 gobol oo Turkiga ah ayaa lagu qabtay xaflado lagu xusayay maalintani, laga soo bilaabo dhoolatuska military iyo booqashooyinka xabalaha askarta, iyo sidoo kale xafladda ubaxyada lagu maamuusay Mustafa Kamal Atator, aasaasihii Turkiga casriga ah. Caasimadda Ankara, madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdoğan, marti sharaf badan oo ay ku jiraan guddoomiyaha baarlamaanka iyo hogaamiyaasha mucaaradka ah, ayaa xusuustani ka qayb galay iyada oo salaan sharaf loo saaray Atator. Madaxweynaha Turkiga ayaa markii dambe xaflad soo dhaweyn ah ugu sameeyey ka qaybgalayaasha xarunta madaxtooyada munaasibadda maalinta guusha. Mudane Atator, waxaan mar kale hortaada aan joognaa sanad guradii 99-aad guushii weyneyd oo ka mid ahayd libintii dahabka ahayd ee waddada xornimada. Waxaan xasuusannaa sharaftaadii iyo shihiidnimadaadii ee maalintani waxaan wadnaa Turkiga mustaqbal ifaya oo la jaanqaadaya yoolalkii aad dejisay. Waxaan ballaadhinaynaa awoodda ka hortaga ee ciidamada qalabka side ee Turkiga, kuwaas oo kasbaday quluubta ummadeenna tallaabooyinka ay qaadeen ushadeena difaaca. Waxaan xoojinaynaa xiriirka ka dhexeeya jamhuuriyadda iyo dadweynaha iyada oo dib habeyn aan ka gaadhnay dimuqraadiyadda, cadaaladda, xuquuqda iyo xorriyadda. Dowladnimada Jamhuuriyadda Turkiga ee aad nagu aamintay
gacmo fiican ayay ku jiraan allaha ku naxariisto ayuu sheegay madaxweynaha turkiga kadibna madaxweynaha turkiga ayaa ka qayb galay dhismaha pentagonka cusub ee dalka turkiga oo hoy u noqon doonta wasaaradda difaaca qaranka xafiiska taliyaasha guud iyo xarunta ciidanka ciidanka dhulka cirka iyo ciidamada badda dhismahani oo laga dhisi doono caasimadda ankara iyo loo ekeysiiyey pentagonka maraykanka erdogan ayaa horey u soo saaray fariin qoraala oo lagu xusayo sanad guuradii dagaalkii dhuumlabayna taas oo keentay guushii weyneyd ee hogaaminayay mustafa kamal atator ee ciidamadii kacaanka ee ka dhanka ahaa qabsashadii ciidamada gareega waxaan ku jirnaa farxadda inaan gaadhno sanad guurada 99aad ee guusha weyn oo ka mid a tiirarka taariikhdeenna ee sharafta leh qarniyo ka hor waxaan xusayaa maamuuska guushii 30 Agoosto ee ummaddeenna ayuu yidhi madaxweynaha turkiga waxaan sidoo kale xusayaa mustafa kamal atator rugcadaa la ixtiraamo ahaana taliyihii guud ee dagaalkii xorriyadda turkiga iyo sidoo kale mudanayaal ka tirsanaa baarlamaanka turkiga iyo askartii geesiyaasha ahayd madaxweynaha turkiga ayaa sheegay in 30 Agoosto ay tahay mid ka mid ah isbedelada muhiimka ah ee taariikhda dalka turkiga una gogol xaadhay aasaaskii jamhuuriyadda turkiga inkastoo jireen isku dayo ballaaran haddana guusha dagaalkii mansakaad ee sanadkii 1701 ee dhulkeenna waxa uu ahaa guusha aan xusi doono kadib markii gacanta turkiga ay gashay gobolka antoliya waxaana dagaalkii mansakaad bishii agoosto 1701 uu ahaa dagaalkii turkigu ay ugu adkaatay boqortooyadii beesaaniyadda guusha weyn ee kadib dagaalkii mansakaad ayaa odob dhexaad u ahaa guusha ee dalkeenna ilaalinta xuduudihiisa guusha dagaalka mansakaad madaxweynaha turkiga ayaa sheegay in waddada uu xaadhay gulaha turkiga laga bilaabo balkaan ilaa aasiya laga bilaabo afrika ilaa yurub turkigu wuxuu sii wadi doonaa inuu difaaco xuquuqda dadka dulman iyo inuu ku dadaalo nabadda cadaaladda iyo xorriyadda xuska 99aad ee guushii dagaalka turkiga golaha turkiga ee aasiya iyo sidoo kale ugu hambaliyeyey guushaasi turkiga dagaalkii dhoblabayna wuxuu ku dhammaaday guushii weyneyd ee turkigu ay ka gaadhay qabsashadii ciidamadii gareega ololihii dhacay intii u dhexaysay 1919 ilaa iyo 22 xogaga gareega ayaa soo galay inta badani galbeedka turkiga kadib burburkii boqortooyadii cuhmaaniyadda wixii ka dambeeyey dagaalkii koowaad ee dunida atator oo markaa loo yaqaanay baashaa mustafa kamil ayaa dagaal kala hortegay 1919 iyadoo la abaabulay ciidamada dalka turkiga muddo yar gudaheed waxay ku guulaysteen inay abaabulaan dhadhaqaaq iyo taageero ballaaran oo dadweyne kadib markii dhirbaaxa xun ay ku dhufteen ciidamadii gareega ee dagaalkii sakaraya ee 1922 ciidamada mustafa kamal atator waxay bilaabeen inay dib u riixaan ciidamada gareega dhinaca galbeedka ugu dambeyntiina waxay ku qasbeen inay ka baxaan gobolka antaliya ugu dambeyntii weerarkii bilowday isbuucii ugu dambeeyey ee bishii agoosto 1922 ciidamada turkiga ayaa mid u qabsaday goobihii ay ku soo duuleen ciidamada gareega taas oo ku qasabtay inay bilaabaan ciidamadii gareega in ay dib uga gurtaan magaalooyinka galbeedka 30 Agoosto labada dhinac waxay isku hor fadhiyeen meel ku dhow magaalada dhoblabayna oo ku taala gobolka kutahya guushu waxay u suurtagelisay ciidamadii dalka turkiga inay qabsadaan kutahya iyadoo khasaare xooggan loo geystay ciidamadii gareega waxayna qaadan doontaa 2 toddobaad oo kale ka hor inta ciidamada turkiga aysan la wareegin dhufaysyadii ugu dambeeyey ee gareega ee ku yaalay gobolka ismeer ee galbeedka isla mar ahaantana looga sifeeyey antaliya ciidamadii gareega antaliya